qabaailkii nimankan shabaabka dadku isku diraan, qabaailkan way isku diraan. Waxaanan ognahay mar kastoo dagaal adag uu qabsado in dad qabaailka ka mida intay adeegsadaan ay gadaal dhibaatooyin kale ka sameeyaan si ciidankan meeshaan looga saaro. Way adeegsadeen, mudug bay ka adeegsadeen, galgaduud bay ka adeegsanayaan, meelo kalena hadda waa laga yaabaa meelo kalena hadda inay ku dayaan. Marka dadkaas waa loo tooghaya, waana loo jeedaa xilli la isqarin karo ama argagixiso loogu shaqayn karo in khilaafaad qabiil la abuuro si dagaalka al-shabaab ugu khafiifo. Indhahaas waa noo furan yihiin, waana loo jeedaa. Arrinta ku saabsan xasilinta, xasilintu dee waa program wada dhammaystiran oo saldhigyadii leh oo maamuladii leh, dib u heshiisiintana odayaashan hadda aan ula hadlayna waxay tahay meeshii shabaab laga xoreeyo, qabaail baa wada degan dabcan, waxba iska imaanaya maamul hal dhisi haddii la yihaahdo odayaashu inay center u noqdaan oo halkaas fariistaan oo la wada hadlo, oo lagu wada hadlo in maamul saxa meeshii laga wada dhisto. Horumarkiina uu bilowday, ilaan horumar kama jiro, isbitaalka ma jiro, iskoolka ma jiro, meelaha argagixisadu ay haysato dhan. Marka arrimahaas horumarka iyo kulli odayaasha iyo dee hadda arrinta aan diyaarinayno iyo jawigaan diyaarinayna qayb ka tahay. Wasiir, markaad fiiriso al-shabaab deegaanada hadda ay weerareen, hadda ama laga xoreeyey ama ay rugaal celinta ku dayayaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobollada kale ee Koonfurtaaba, waxay bartilmaameysanayeen meelaha bulshada muhiimka u ah, ama ceelasha ahaato, ama isgaarsiinta ha ahaato, ama meelaha suuqyada ah inay xaafadihii gubaan. Marka maxay idinla tahay, maxay dhibaatadaas iyo meelahaas bartilmaameedka u bartilmaameysanayaan? Waxaan way sameyn jireen mararka qaarkood gobolkaas mudug oo kale meela ka mid ah, markay dirirta ka wadeen ceelasha way taarget gareynayaan. Waa cadaab, waxay cadaabayaan shacabka. Qaarkood waxay dili jireen geela, ayay xabada ku furayaan ama intay qabtaan ay geela googowracayaan. Waxay afduubteen oo kaxaysteen geel ka badan 150 ayay midu ka afduubteen iyo dadka la joogay. Waxay afduubteen baabuur. Ceelashan markay gubayaan iyo saldhigyadan iyo magaalooyinka hadda ay bilaabeen inay gubaan, horta pressure iyo cadaadis ay shacabka ku sameynayaan weeye, intaan in ka badanna waa idin geysan karnaa, ee isku haya soo dhiiba. Arrintaas marka runtii dee shacabku inuu rahmad u haysto cunug yaroo gobol kale ka yimid, xitaa maahan dadka hadda gobolladaas ka diriraya, xitaa gobolladaas kamaysa imaan, in rahmad loo haysto oo dadkii la cadaadiyo oo nolosha lagu cadaadiyo oo marka u dambeysa ay al-shabaab isku dhiibaan wey. Laakiin dowladda waxay diyaar u tahay inay ceelashii la burburiyana ay sidoodii kusoo celiso, maamulo saxa meeshii laga dhiso, al-shabaab bresherkooda raxmadii dowladduna inay meesha gaarto, bresherkii shacabkii iyo dowladdii soo socdana in laga argoosto al-shabaab.